السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جمعان اكسن داود يا الملك استاو ودرين ان غلا سعوتان ومال نما جمعان بش اكتوبر نواس داد يتوان سنة دلابة كون يافر الى تنكا قضبات برمج كي نكو مغلي دونتان نواحا كاميدا لعاق ملايين دولار او لشيغي مركاسين قدها سومال لان اي كو قل قول يان قارنا اي قارين مركاسي قارنا اي كوسي سعوان هدبا لعاقا هاني مركا حقاي كي مادين محاسر لوغو تلقل ياني قدونا اي وليب حقا هان كالدوان اي مركاسي كاسو بحي قدها سومال لان لعاقتن يا كان سدا ياني قدونا حلي قار كاميدا حلي بانا دا قولها مركاسي برلمان كا سومال لان اي كهل لي مركاسي اريمها لعاقا هاي سو كالي قدهان با هاتن حالة دا قدها اي سومال لان iyo qaabka markaasii gudahaan ba doorashooyinka Soomaaliland duulanka xoogan xilliga markaasii loo qaaday macnigi doona markaasii gudiga doorashooyinka Soomaaliland waxa ay ku jiraan diyaar garowga ugu dambeeyay oo ay rabaan inay kaga hortagaan markaasii wax walba oo doorashada Soomaaliland ku saabsan in markaasii dhinaca kale loo gadiyo waxa la isku dayay natiijada markaasii doorashada Soomaaliland markaasii dhinaca kale loo rogo iyo in gudahaan ba ay saameyn ku yeeshaan wadamo markaasii laba ah gudaha doorashooyinka Soomaaliland ee xilliga markaasii dhacaya wararka ugu dambeeyay arrimaha isku aadan ayaan soo qaadan doonaa iyo sidoo kale in lamaha amniga ay la kulmeen markaasii gudiga doorashooyinka Soomaaliland markaan ay kala hadleen arrimaha la xiriira markaasii waxyaabahaas iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dawladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegay ama banaanka soo dhigay fadhiixad weyn oo la xiriira markaasii in ay ka riwaayeen gudaha villa Soomaaliya markaasii madaxtooyada Soomaaliya gudaheeda safaaradda dalka Itoobiya oo ku leeyahay magaalada Muqdisho iyada oo ku taala halkaasii safaaradda dalka Itoobiya oo ku leeyahay magaalada Muqdisho waxay ku taala dhismaha markaasii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku xigtaa qulwaata markaasii aynan wax shaqo markaa ka socon hadana waxa uu waxay tilmaamayaan in wali ay ku sugan yihiin saraakiil iyo markaasii dad Itoobiyaana oo iyagu wali markaasii ku sugan madaxtooyada Soomaaliya gudaheeda ismaha ku yaala ee safaaradda Itoobiya ay degan tahay iyo madaxweynaha waddanka Kenya oo isla maanta markaasii magacaabay madaxweyne ku xigeenkiisa kadib markii xalay xilli dambe ay markaasii ka tuureen xilka madaxweyne ku xigeenkii hore ee dalka Kenya Rigathi Gachagua isagoo markaasii dhaqtar yaala baarlamaanka golaha aqalka sare ee dalka Kenya ayaa ugu dambeeyay markaasii gudahaanba soo afjaray madaxweyne ku xigeenkii hore ee dalka waxaana saaka markaasii uu magacaabay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto madaxweyne ku xigeenkiisa cusub oo hore u ahaa markaasii wasiirkii arrimaha gudaha ee dalka waxaana uu magacaabay markaasii Kithure Kindiki oo isagu markaasii noqonaya madaxweyne ku xigeenka dalka hadii ay markaasii meel mariyaan baarlamaanka dalka qodobadaas iyo qodobada kale faahfaahsan ee barnaamijka ku maqri doontaan saaxiibeyaal soo dhawaada aan ku bilownay waxa markaasii xogaha la helay tilmaamayaan in gudaha Soomaaliland ay ku qulqulayeen lacag malaayiin dollar ah lacagahan ayaa la tilmaamay markaasii loogu talagalay arrimo kala duwan isla markaana ay xisaabta marka iyo ururada Soomaaliland ba ay isku dayeen inay ugu soo baxaan doorashooyinka Soomaaliland iyadoo markaasii wadanka uu wajahayo xaalad markaasii aad maciishadu ay gudahaan ba qaali u tahay dadkuna ay ka cabanayaan in gudahaan maciishadina qaaliyowday dhaqraaq farabadan oo dhanka markaasii ganacsigaana uusan ka jirin gudaha Soomaaliland ganacsatadu markaasii ay lacagihii kala duwanaa xareysatay oo ay ugu talagashay markaasii in doorashada kadib markaa ay wax walba caadi ku soo noqdaan qaar ka mid ah xildhibaanada Soomaaliland oo ka mid ah xildhibaan Shaad ayaa waxa uu ka hadlay markaasii lacagaha Soomaaliland markaasii gudaheeda xilligan yaala waxaana uu sheegay in lacag farabadan oo dollar markaasii gudaha Soomaaliland aynan oolin xilligaasi balse waxa xogahan helnay ay sheegayaan inay lacag fara badan oo dollar markaasii ay ku qulqulayeen gudaha Soomaaliland si markaasii xisaabta iyo ururada kala duwan ee tartamaya markaasii ay kuwa la rabo markaasii ugu soo baxaan lacagahan waxa la tilmaamay markaasii in meelo kala duwan ay ka iimaanayaan balse inta badan ilaha ay ka soo burqanayaan markaasii aanan si rasmi ah loo ogeyn balse ay jiraan markaasii gudahaan ba xog sheegaya in xisaabta iyo ururada kala duwan ee Soomaaliland ka tartamaya inay isku dayaan markaasii in lacagaha ay doorashada ugu soo baxaan walaal lacagtaas ay tahay lacag aan xilliga markaasii muuqanin oo aan la markaasii wali aynan ku faafin markaasii gudaha Soomaaliland warku waxay tilmaamayaan in laga dareemi doono markaasii maalmaha codbixintu ay markaasii soo dhawaato ee dadku ay cod bixinayaan oo lagu talagalay in xitaa markaasii lagu bixiyo goobaha codbixinta hadaba wadamo dhowr ah ayaa isku dayay markaasii inay xilligan ay farageliyaan doorashada Soomaaliland ka socota si markaasii ay iyagu u soo saaraan cidda ay doonayaan doorashadan Soomaaliland ka dhacaysa way ka duwan tahay doorashooyinkii hore ee markaa Soomaaliland ka dhici jiray waxa doorashooyinkii hore ay dhici jireen iyadoo markaasii aanay Soomaaliland dhaha lagu wada haynin oo ayna markaa saameyn lahayn oo gudaha markaasii ay uun meel yaro
doorashadeeda qabsanaysa iska tahay oo waxu markaasi aad u badan oo saameyna aynan ku xirnayn. Balse haatan dunidu way isku xidhantay, isbeddel weyn ayaana dhacay markaasi 7 sano ee ugu dambeeyay markaasi aan la qabanin doorashooyinka Soomaaliland. Haatan oo ugu sii daran tahayba oo Geeska Afrika waxaa ka aloosan xiisad aad u xoogan lagana cabsi qaba xitaa in Afrikada kale oo dhan markaasi ay saameyn ku yeelato, waana sababta keenaysa markaasi inaan dhaha lagu wada hayo waxa ka soconaya markaasi Soomaaliland iyo siyaasadda Soomaalilandba. waxaana wadamada qaar oo Soomaaliya ay ka mid tahay u arkayaan markaasi in doorashada Soomaaliland garaanka lagu yeesho inay tahay mid wax weyn markaasi mustaqbalka Geeska Afrika ku yeelanaysa. Wadamada Soomaaliya, Jabuuti, Imaaraadka Carabta, Itoobiya iyo wadamo kale ayaa la tiraa markaasi inay xilligan aad indhaha ugu hayaan markaasi waxa ka soconaya gudaha Soomaaliland, isla markaana ay aad markaasi ugu loolamayaan gudaha Soomaaliland tartanka aadka u daran markaasi uu ku dhexmarayo 4 wadan gudaha Soomaaliland. waxaana ay markaasi rabaan inay soo baxaan markaasi madaxweyne cusub ama madaxweynahaasi hore ee haatan jooga ee madaxweyne Biixi inuu dib u soo laabto ayaa la isku hayaa, oo dadka qaarna ama wadamada qaarna waxay taageerayaan in madaxweyne Biixi uu dib u soo laabto. wadamada qaarna waxay taageerayaan markaasi in isbeddel uu dhaco oo axsaabta kale mucaaradka markaasi ay soo baxaan sida xisbiga Wadani oo kale. haddaba waxaa xogaha la helay tilmaamayaan in wadamadani ay yihiin ama la filayo markaasi wadamada lacagaha sifaraha badan markaasi iyagu xilligan gudaha Soomaaliland ku bixinaya si loo soo saaro markaasi musharaxa ama qofka markaasi u doonayaan gudahaanba in uu ku guuleysto. walow ay dan weyn waxaan lahay shacabka reer Soomaaliland ee gudaha ku sugan in gudahaanba dhaqaale ahaan ay markaa lacagaha sifaraha badan gudaha Soomaaliland ku baxaan, isla markaana dadka noloshoodu markaasi ay isbedesho oo wax badan markaasi laga faa'iido, maadaama siyaasiyiinta aanay jirin markaasi wax laga faa'iidayo xitaa haddii xilka qabtaan. mid kasta waa uun kii hore wax badan oo soo kordhinaya ma jiro. siyaasiyiinta markaasi Afrikaanka ayaan lagu yaqaanaaba oo dhammaan markaasi wax isbedelaya ma jiro, nidaamkunbaa markaasi isbedelaya iyo shaqsiga ama qofka madaxweyne noqonaya baa isbedelaya. haddii isbedel uu dhaco wax badan oo markaasi soo kordhaya oo weyn oo markaasi la arkaya ma jiraan, waa nidaamka markaasi Afrikaanka oo dhan wax badan oo soo kordhayaan male. balse in maalmahan uu laga faa'iidaysto oo dadka dhaqaalahooda iyo jeebabkooda iyo noloshooda markaasi reeraha ay gudahaanba dabku ka baktiisanayn markaasi ay dabku u shidaan oo gudahaan markaasi xaaladdu ay isbedesho dhaqaale ahaan, haatan aad ayaa markaasi looga dareemayaa gudaha Soomaaliland dhaqaale xumo aad u weyn. mana aha wax markaa Soomaaliland ku kooban oo wadan kasta oo Afrikaana oo ay doorasho ka dhacayso dhibaatadaasi waa uu wajahaa, oo inta badan markaasi ganacsatada raaqyada kala duwanaa ee dhanka ganacsiga ah aad bay u yaraadaan. maalgashigii haddii noqoto, haddii xitaa dadkii wadanka u dhashay ee dhaqaale ahaan fiicnaa ee iyagu la doonaya inay wadanka ganacsi badan keenaan ma keenaan, waxaa inta badan dib ay ugu dhigtaan bal wixii ka soo baxaya ama gudahaanba laga helayo doorashooyinkaasi haddii ay markaasi dhacaan. haddii wax dhacaan markaasi ay waxooda u haystaan. xildhibaanshaadh oo isagu ka hadlayay markaasi xaaladda gudaha Soomaaliland waxa uu sheegay in Soomaaliland gudaheeda aynan oolin wax dollar uu la soo xilligan oolin, isagana wax yar u haysto waxa siirna uu markaa isku ilaalinayo, waa sidoo markaasi xildhibaankaasi hadalka u dhigay. dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in markaasi ay ilaa iyo haatan ka rari la'yihiin safaaradda dalka Itoobiya gudaha Villa Soomaaliya. fiqi ayaa si qoto dheer uga hadlay xiisadda kasii daraysa ee labada wadan iyo weliba sababta ay dowladda federaalka go'aan uga qaadan la'dahay safaaradda Itoobiya ee Muqdisho oo weli markaasi sii shaqaynayso, taasoo weli markaasi ku dhex taala gudaha xarunta madaxtooyada Soomaaliya. safaaraddan weli waa ay shaqaysaa, shaqooyin ayaana qabataa, dad ayaana ku sugan, iyadoo la ogyahay markaasi in Soomaaliya ay sheegtay in gudahaanba ay eriday safiirkii iyo markaasi gudahaanba shaqaalihii qaybo ka mid ah, balse safaaraddaasi ma aysan xidhin dowladda Soomaaliya, awoodna way u weydiiyeen inay xidho. wasiirka ayaa sheegay in safaaradda Itoobiya ay Villa Soomaaliya degtay sanadkii 2007-dii, xilligaasoo ay ciidamadooda gudaha u soo galay markaasi Muqdisho, wuxuuna sheegay in xilligan dowladda federaalka ay ku degday karil weyde markaasi inay rarto dhismaha xarunta madaxtooyada ee markaasi halkaa ugu taala Itoobiya. sababta waxa uu ku sheegay in go'aankaasi uu saameyn karo safaaradda markaa Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Addis Ababa, oo uu tilmaamay inay ku taalo meel muhiim ah. Itoobiya markii ay magaalada qabsadeen sanadkii 2007-dii ayay degeen madaxtooyada dalka, waxaana markaasi raalli uga ahaa madaxdii xilligaasi joogtay. kabixistooda waxa ay markaasi haatan ku xidhan tahay marka xaaladda dalku ay degto in safaaradaha oo dhan markaasi loo sheego inay guuraan
oo ay meelo kale markaasi oo dawladdu wacayinta markaasi ay degaan amnigoodana sidaasi looga warhayo. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in go'aanno kale oo ay ka qaadan doonaan Itoobiya ay jiraan sida ciidamadeeda inay markaasi isaga baxaan dalka, qaybna aysan ka noqonin howlgalka xiga ee markaasi ATMIS ay yeelan doonto. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waa hal shuruud ku xidhay Itoobiya oo ah inay ka laabato heshiiskii badda ee la gashay markaasi Soomaaliland. Sidaasi oo keliya ayuu markaasi sheegay inuu kusoo noqon karayo xiriirka labada dowlad u dhexeeya ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaana uu sheegay in ilaa iyo haatan ayna muuqanin ifafaala muujinaya in dowladda Itoobiya ay markaasi ka noqonayso heshiiskaasi ay la gaadhay Soomaaliland, wax walbana ay markaasi muujinayaan in dowladda Itoobiya weli ay ku adkaysanayso inay Soomaaliland heshiiskaasi la hirgeliso. Akhyaarta sharafta leh, hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.